السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقييمها إيقاياها له عاوة وحي أقارتهاي مقال كان رقوها يسكفير صدارة لك قبلها صوماليات قاسة كوسن كلمة رسكاها وسدين وكليتا قبل ولا شيء وإلى فرداء إن شاء الله أنا إذن كوريا جنتونا عشر كان وحي اللي يراها ذا نفت هذا جعلو love your life نفت هذا جعلو هويوين كينا oo daalan oo caruurta ka daba carara intaas oo maxay haytoonay maalmood iyo habeen shaqeeya oo dadaala oo maxay to ilmahooda ka fikira akhlaaqdooda waxbarashadooda kulli waxay xaq u leeyihiin hal habeen inaan raacdo gabar aad ku faraxsan tahay oo walaashaa ah oo isfahmaysaan oo sheeko taqaanaan qurbaha waa lagu waashaa waana lagu wareeraa nolosha qurbaha waxaa looga bixi karaa in aad si fiican u shaqaysato eebba ku xirnaato caruurtaada tarbiyadooda ilaaliso iyo akhlaaqdooda haddana sidaas oy tahay naftaada aad maaweeliso marka aniga iyo walaashay caawa meeshaanaan joogna waa idin tusi doona halka aan joogno insha allah horta baa maryan haye walaashay maryan barqadle soo dhawow maryan waa hadaa idin bara asxaabteeda maryan waa gabar walaashaya waa gabar sideedoo kaleeto maamo ah oo caruur korsata waa gabar sideeda oo kaleeto shaqaysa waa gabar waxbarata waa gabar professional chef ah oo goor dhow qalin jabin doonta ka qalin jabin doonta kulliyadda cunta karinta City University miya? UCB, University College Birmingham Birmingham haa Maria asxaabteeda life aan dahay waxaan rabaa inaan aawo asxaabteeda tiraahdo habeen wanaagsan habeen wanaagsan asxaabta aamino kulli waa idin salaamay caawa waa habeenkii maamooyinka waa habeenkii nafta la siinayay la nasanayay waxaan u soo baxnay inaan maxaan dhahaa caawa ani walaashay wada sheekaysano waqtina wada qaadano waan idin salaamay ahow salaam barasho wanaagsan okay aniga walaashay maxay ahaytoonay caawa halkaana macsuunna annagaa nafteenna macsuunna annagaa ismacsuunnay waa waxyaabaha nolosha stresskeeda looga gudba ayay ka mid tahay inaad naftaada macsuunto naftaada jeclaato marka aad shaqada toddobaadka dhammayso caruurta ku mashquulsan tahay hal mar inaad waqti qaadato saacad iyo laba saacadood waxba kaama dhibayso waa nolosha iyo nafta inaad nafisiso waaye meeshaan quruxda badan lahaan joognaa magaalada Birmingham aan degannahay hoyooyinka ayay u gaar tahay siiba gabdhaha caruuraha leh sideenoo kaleeto ah oo weliba sinkal maadariskana ah oo maxay ahaytoonay xaaga ah halkaas waa meeshaan fadhina waaye waa magaalada Birmingham maxay ahaytoona waa laysmaqaalaynaa caawa idinkana asxaabta waa laydin salaamaa xala jumca ay ahayd waa kala baadnay waa kala mashquulnay insha allah walaashay mareyna aniga waana kanaa kamamilatii waa kana sababtu waxa waaya hurdada u fiican yahay dumarka ayaa u gaar yahay barnaamijkan ragga su-aalahana soo weydiinaya idinka maxaa gabdha maatihiin gabdha matihiin idinka su-aalihiina la noqda gabdhaha bas waaye ayaa arrintan u gaartaa idinkana soo dhawaada walaalaheena tihiin waad u soo dhawaynaynaa laakiin gabdhaha u gaar u yahay marka waa kaasaa maryan bas waaye marka intaanaa kusoo gabagabayna anaa isku soo celinaayo haddii alla yiraahdo waxaan rabaa kale inaa idin sheego in barnaamijkiina la fiidso oon ku ballansanayn jimcahan inuu baxo u baaqday jimcaha dambe ayuu baxayaa intii wax ii soo dirtay aad baa u mahadsan tihiin barnaamijkii ugu horreeya waa diyaar haddii alla yiraahdo sidii ayaad emailkii aan idin siiyey aad ku soo diri doontaan iyo facebooka igu soo diri doontaan inta sheekooyinka ii soo dirtay inta ii soo dirtay maxay ahaytoona videoyada aad baa u mahadsan tihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin insha allah ballanteennu waxa waaye inaan shaqayno isjeclaano islaamnimada soomaalinimada isku soo dhaweyno maxay ahaytoona shaqaysano si xalaala ku shaqaysano kabacdi caruurteenna korsano tarbiyaysano dad isjecel inaan noqonno haddii siyaasadda laysku fahmi waayo xataa in soomaalinimada iyo islaamnimada laysku soo dhaweeyo oo la isku fahmo insha allahu aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsan tihiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan shaahaan inuu iga qabooba ma rabo marka aniga waa isnafaqaynaahe iisoo nabad ahaada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga iyo walaashay maryanba